maanta waxaan joogaa degmada Cabdicasiis meesha la yiraahdo Lido oo dabcan meel shidana sida aragtaan laakiin guud ahaan waxaan jeclahay inaan magaaladan ka hadlo dareenkayga labadii bilood ee aan joogay waxaan ku arkay magaalada Muqdisho inaan maanta ka hadlaan jeclahay inaan anoo meesha fadhiyo idiin soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aan la wadaago runtii magaalada waxa waaye magaalo halbowlihii laga qabtay halbowlo ma taqaanaan waxa la dhahaa meesha oo qofka dhiigiisa wadnaha u gudbisa oo dhiigiisa iyo jirka kale iyo dhiigga wadnaha ka soo baxaya isku gudbisa la dhahaa magaalo waxa waaye wadooyinkeeda magaalada soo gala ama ka baxa magaalooyinka halbowlaha ah boqolkiiba waxaan dhihi karaa 65 way xiran yihiin waxay xiran yihiin ama dawladda ay xiran yihiin ama waxay xiran yihiin hay'ado shisheeye oo ajnabi ay xiran yihiin waliba meelaha ugu shidan magaalada oo ahaan lahayd halbowlihii magaalada midalan waxa arkaysaa wadada lambar 4 oo kale bartanka ka xiran tahay markii lambar 4 raanboodka ka leexdo oo dhanka aadaya taraboonka xaqiisa aadayay wadadaas wada highway ah waaye oo wadadii magaalada ugu shidnaa Bakaari gali lahayd Balaaksi iyo Baarba halka wadada aad jirtay waagi hore basasku mari jireen waaye beelka mari jirtay way xiran tahay wadnihii waa wadna ah waaye way xiran tahay way go'an tahay wadadaas halbowlaheedu wuxuu go'an yahay lambar 4 irideedu ka go'an yahay airportka markii laga baxo ilaa iyo lambar 4 laga gaaray laamiga seedana xiran wuxuu xiran yahay dad ajnabi u xiran yahay markii laga tago isla tarabuunka markii laga tago dhanka X control F gooy xaqiisa la aado waxay ka xiran tahay magaalada ilaa iyo waxa xiran markay ugu yaraato 3 kilomitir oo toos ah oo baabuur toos u soconayo xiran oo waxay xiran yihiin Arab iyo Imaaraadka ay xiran yihiin markii la soo aado dhanka dhanka Cabdicasiis xaqiisa markii la soo aado tiyaatarka markii laga soo baxaba horta markii laga soo baxo wadada soo gashay baarlamaanka hortiisa ilaa iyo tiyaatarka way xiran yihiin dawladda ay xiranta haddana markii laga soo tago tiyaatarka wax yar la soo dhaafo oo dhanka Cabdicasiis la soo aado waxay laamiga seedana wuxuu xiran yahay Imaaraadka seed kale wuxuu xiran yahay Turkiga ilaa iyo Cabdicasiis ilaa Liida ku imaanaysa meelaha kale markii wadooyinka kale oo magaalada dhexdeeda ku yaala oo intaas dawladda degan tahay kulli wada xiran marka waxaan is weydiiyay waa magaalo halbowlihii la tiray waay runtii magaaladan aad iyo aad loogu hakraday magaalo halbowlihii la tiray waay magaalo u baahan maanta inay heel hesho waay magaalo dadka ka soo jeeda iyo dadka degan iyo dadka reer Muqdisho muwaadiniinta ah ee reer Muqdisho aan ugu baaqayo waxa waay magaalo inay u hadlaan magaalada inay dadnimo yeeshaan kuma gubaabina inaa mucaarad noqotaan idin kuma gubaabinayo waxa idinku gubaabina in dawladda idinkoo ku jira idinkoo dawladda ah idinkoo dawladnimada ka shaqeynaayo oo ummadda dawladnimadeeda ka shaqeynaayo in haddana la baqin oo la yiraahdo waxa way khaldan yihiin hal iska saxo waxa jirta hadda waxaan is weydiiyaa dadka xiranaya laamiga waxay sameyn karaan waxa arkaysaa darbiga u dhaxeeya laamiga waa kana tusaale darbiga oo guriga ay ka dhisnaayeen waa kana tusaale waxa laga yaabaa meesha ay degan yihiin darbigaas inay u dhaxayso markay ugu yaraato nus kiiloomitir oo ay gudaha dhul iska banaan oo darbiga u dhaxeeyo waxa is weydiiyaa marka intaan ay laamiga goyn lahaayeen inay wadooyinka darbigooda gadaal ay ka dhistaan meesha darbi qurux badan ka muuqdaan ama ay shub ka dhistaan sida meelaha qaar hadda aan ku arkayba marka runtii waxaan dawladda ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo dhammaan waxaan ugu baaqayaa magaaladan hiil ay u baahan tahay magaalo waxa waaye maanta loo baahnaa inay dhisanto inay hore u kacdo maanta nabadeeda in laga qaato laakiin in halbowlayaasheeda la sii googooyo oo maanta magaalada Muqdisho agoon laga sii dhigo oo halbowlihii la gooyo runtii aad ay foolxumo ila tahay dadka Soomaaliyeed ama qurbo joogta ama magaalada Muqdisho u dhashayna waxaan ku gubaabinaa idinkoo aan mucaarad noqonin idinkoo aan qoryo qaadanin idinkoo aan samaynin maartay wax kale oo dagaal iyo waxba aan samaynin waxa la samayn karaa si cad oo maartay xaq magaalada lagu dhaxsan karo biladan hadda anaga qurbahan ka imaanay wadamada aan qurbaha ka imaanay waxa jira wax la yiraahdo lobbyna jira lobbyga waxa arkaysaa koox urur dhalinyaro ah ama urur haweena ama urur badan oo isku tagaa waxay sameynayaan waxay u lobby gareynayaan xisbiga shaqaalaha ama xisbiga muxaafidka ama xisbiga u lobby gareynayaan xisbigaasna shuruudaha la hortagaa waxa waay saaxib waa inaa saan yeesha si aan wadanka horumar u gaaro marka anaga inaan saas oo kala sameeyno oo dadka ama musharaxiinta noqon doona mustaqbalka ama dadka xataa dawladda haaya la kala taageeraya xataa la yiraahdo saaxib waxaan magaalada dan uma aha waa in la sameeyo loo bin amal idinkoo dad maartay urur amal bulsho isku tagtay amal waxba loo kala dhacsado marka dabcan wax badan magaalada ka jira oo ka khaldan arabna inaan u soo gudbino bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaan rajaynayaa inaan muuqaaladan insha Allah waxaan rajaynayaa si taxana idinku soo gudbin doono waa saaxiibkiin Calaar walaalkiin oo xeebta la wada jooga طبعا اسكت دعوة عبارة حياة الليدة كدبنا مع السلامة